بسم الله الرحمن الرحيم ما انتو اي تهي تاريخ دوشاني تبانك مي لابايا تكون اي تضبية تبانك وحان حنباليو ودرا يا دمان دالين يرادة سوماعيات ميرو البيجوغان ما انتو اه مالنتي دالين يرادة وحان لاي حاي دالين يرادة سوماعيات و اه بقول كيبا تضبات شعبك سوماعيات وحان نكو حنبالينا ياكو انو دالكي نتاقين هاي وقتي هاديدينكو قعانتكو قبان كتان لابو ina xasuusnaataan cid soo xareysay wadankan cid soo gaarsiisay umada Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada ilaahan jirtay inay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed si dalkeenu ugu soo noqdo iftiinkii uu lahaan jiray sharafta iyo karaamada uu lahaan jiray waxa loo baahan yahay mar labaad dhalinyarada Soomaaliyeed inay hormuud ka noqdaan qaranimada iyo horumarka umada Soomaaliyeed waadiin hambalyeynaya mar labaad waxaan idinku bogaadinayaa inaad maamulka iyo hoggaanka wadanka gacanta ku qabsataan qaybna ka noqotaan horumarinta dalkeena wa maatantiin wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.